xafladda ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda odayaal dhaqan ganacsato iyo marti sharaf kale isla markaana xariga looga jiray hotel hayaat ayaa maanta ka dhacday magaalada muqdisho hotel hayaat ayaa ku burburay weerar lagu qaaday 19kii bisha agoos ee sanadkii hore waxaana xafladda furitaanka maanta loogu diciyay dhammaan dadkii halkaas ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ganacsatada iska leh hotelkan ayaa sanadkii dib dib u howlgeliyay hotel hayaat laakiin waa dhismo cusub oo aan ahaynkii la weeraray qaybta cusub ee Hayat Hotel ayaa ka kooban hool si qurux badan loo dhisay, cafeteria, maqaayad iyo goob nasiino. Maamulka hotelka ayaa sheegay in dib loo dhisi doono qaybtii hore oo weli burbursan. Mid ka mid ah maamulka Hotel Hayat ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladii uu soo maray dhismahan cusub oo wax badan ka beddelan hoteelada iyo maqaayadaha ku yaalla Muqdisho. Waxaan furnay maanta Hayat Holis and Restaurant. Waxaa ku soo xogi doona meesha aan ugu tiqineen oo Hotel Hayat. waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waan idin soo dhoweynaynaa waana idin mahadcelinaynaa waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiga oo xoogaa yaro kulul maalinta oo jimco ah oo khudbadii fooda lagu soo hayso sidaas awgeed ayaan u soo gaabinaynaa qaar ka mid odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii ka qayb galay xafladda furitaanka ayaa u mahadceliyay dadkii ka shaqeeyay dib u howlgelinta hotel hayaat waxaan leeyahay meeshaan uu gurigeygii bay ahaa jirtay hayaat dhibkii gaaray ilaa saaxadii uu socdo dhan waa la socday waxaan leeyahay beddel khayr allah ka keeno intii ku dhaawacantana allah shaafiyo intii ku dhimantana naxariisi jannaa allah siiyo middaan hadda la furay iyo midda la furi doono ku soo xigi doontana waxaan leeyahay wax barakale allah ka keeno oo adduun iyo aakhiraba lagu gaaro insha allahu tacaala waxaan rabnaa marka inaan idhaahno naftiinna iyo maalkiinna iyo maslaxaddiinnaba allaha toosiyo inaan idhaahno meeshaas qarashku galayna beddel khayr qaba allah idin siiyo hadday dad tahay hadday dunyo tahay hadday diin tahay iyo hadday maal tahay hadday maslaxad tahay beddel khayr qaba allah idin siiyo waan idin leenahay insha allah biidnillaahi kariim waxa aad ka rajaynaysaan meeshaas oo maala oo haddii ilaahay kuu runyo aada rabtaan mid ka badan oo boqollaaba allah idin siiyo waa ku faraxsanahay hotel hayaat in dib loo furo kelyantigaan ka mid ahay xoogaa yaroo niman waxaa iska leh ilbax ah oo dhallinyaro ah oo caqli badan dhismadaa yaroo gashay inay qaymo ku saa'idinaan aan u malaynaya wax ku saa'idi doonin baraysku sidiisi hore inuu u socod doonaan u malaynayaa marka xoogaaga ayaa laga nicin oo dhismaa galay aniga labada nin saaxiibaan ahayn oo meeshan iska leh waxay ahayn niman sidaqayaal badan oo dadka wax ku sidaqeeya oo asxaan badan meel burburkaanu ka soo galayaan fahmi la'ahay marka hadda waxaan ku naqtiimaa sidaqada ha la badiyo rugcadaas xaafadeed maxamed maxamuud cadde iyo guddoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa sheegay in ganacsatadu ay door weyn ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta magaaladan markaan hoteelka dhex marayay waxaan arkay dadka waayeelka ah ama dadka naafada ah waxaa loo sameeyey meel ay ku fuulaan meesha ay rabaan iyagoo aan jaranjarada isticmaalayn meel ka mida magaaladan oo aan ku arkay ma jirto intaa waxaa dheer magaaladan aad arkaysaan 30 sano ee lasoo dhaafay wax allaale iyo wixii dhibaato soo maray munaasabadda sidaan oo kale ah iyo dhismayaasha sidaan oo kale ah waxa ay muujinayaan adkaysiga iyo ruuxiyadda shacabka soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa aan uga mahadcelinayaa ganacsatada la timid aragtidan quruxda badan ee aan quusan haddii hotelkii ay ku shaqaynayeen dhibaato gaartay mar kale laba kaclayn sameeyey ee meeshan quruxda badan la sameeyey waan uga mahadcelinayaa waxaan rabnaa ganacsatada halkan joogta ay ugu horeeyaan kuwa hotelka maqaayadan iskale ay ugu horeeyaan shaqada quruxda badan ee nalahayn inay sii laba kacleeyaan waxaan xusuusanaa 2016 iyo 16 iyo 17 waxay ahaayeen kuwi nala dhisaayo waddadii ugu horeysay ee iskaa wax u qabso lagu dhisay wad magaaladan ee waddada Bulaxuwey
أخيارتنا على الاستعياء هاي نواقع ما دلينين حتى وحيقو تاقيين إن بياه لغا سارة الكاس البلحو بيو نن محوا بياه دباتي لغا سارة بدل لغيو إيادة نسوك لغا سفادة نغالا شغينا يسوا حلبان عبد الرساق حصل أو كترسان حبناها قولها شعبك بارمان كفضل لك صوماليها أياه شاقين دو لدو إتاقير دونتو كان أعتتاد مال قشان يدلكو ده يسوه كو أمانا إن دادك صوماليها ديسان كاقوصاني ليب كستو وي صومارين وي مقالدو ديسان رنتي بلشدة صوماليها مركستو وي أركان كوح وحدو ميسا أو بربوريسا أو نيادو دو لاوع وصو قارو وحيو كوبوك سودان أو بوغاها أوديا أخيارك هوتيل كان مانتا فرتوكا لاتي ودسمو قروح بدن إيا هرومر إيا أديك بلشو كسو كورديناي كنتي قناع ستادة صومالية جودهان وحان أغام هاد علينينا دل كان حالك إيكا كانين إيا حالك أو مانتا جوغو قفكستو نغميدنا وحالك ربا إنو كبير جليو وحانا سيدوكا لنا قناع ستادة صومالية وباقيا إن halkii ay maal gasho lahaayeen wadamada dariska ah ama kuwa caalamka ba in dalkan ay maal gashadaan si caalamku ugu soo dhirado oo iyaguna nolo maal gashadaan Marian maxaa rabta hayaa waa bilaabta ma diyaar ba raashinka ma ba karin macbuudku maxaad ka wadaa ma ba lay jacle ee fasir مرة بتدنو؟ أوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر ورومين تريادين كما قران مروة وحارون تكليا إيكادة بينكر تريادين أفكا قعانا قبولكو قبي